وعقلنش يا بلو وروحي إلى با قدامي يا غاي اللي ويقرصوني قيمة تنظرشيو سيدوي قدريان عم بوضو قشو labadii ay shaqo isu keentay kulankoodu waa kooban yahay labadii kalgacal isu keenana ma kala fogaadaan ilaan ma kala marmaan labase kalgacalkii shaqaduba ay isu keenaan maxaa ku tilmaami karnaa een bil khair on chano bihi chano kala marka halka dareen qamaraysay ma kan wax loo noqonayaa waxaas kii saxay bro soomaa magacaygu waa kula maanaan marka suurtagal ma noqon soo qof kaligii waa barnaamij cusub oo la magac baxay way kulmeene maxay isu keenay waa mowduuc aan ugu talagalnay inaan isku xog wareysano fanaaniinta lamaanaha ha noqdaan kuwa nolosha ku midoobay ama kuwa xidhiir fanka uu ka dhexeeyo alfanaan yuusuf xaybro iyo xidigta soo baxday bilkhayr axmed oo sanadkii tegay kasoo qalinjabisay tartanka hibaleyda ee muqdisho go talent isla markiina hawada gashay talow sirtu matana bilkhayr dabcan dadka waxbaad dheertahay istaadkaagii baad xaaj ka dhigatay waxaan u malaynayaa waa caqliyan haweenka soomaaliyeed dheertahay wariye amaal iyo lamaanahan oo dhowaan isla roore ayuu dhexmaray kaftan warcelin iyo weydiimo isugu jira oo layska wareysanayo waayaha nolosha iyo fankaba kulankan oo ah keenii ugu horreeyey ayay labada fanaan ku soo bandhigayaan heeso xulla oo keni keli iyo talantaaliba leh waa cabdi askar oo idin leh barnaamijkan oo aada u xiiso badan ayaa maalmaha nagu soo aadan hawada ku soo jiraay ha moogaanin nala soco kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay way kulmeene maxaa isku keenay yuusuf caawa dadka ku bari maayo balse waxaan rabaa inaad waxbartid maxaad u sheegaysaa daawadayaasha ku daawanaya amaal aad baad mahadsan tahay adigii daawadayaasha ee daawanayaba horta ugu horeyn aad baan u salaamayaa mar kale si gaara bahda cabdiaskar isagana aad baan u salaamayaa iyo tiimka ku xiran waaye bilkhayr ayaan laabanaya bilkhayr waa kugu soo dhawaynayaa mar kale barnaamijka sidee u aragtaa maanta inaad lamaanahaaga la haysay sidood halka la tagay waa mahadsantahay amaal waan ku faraxsanahay maanta inaan mar kaleeto aan odagayga mar horena ii ahay macalinkay in anigoo lamaanahayga ah aan soo fadhiisto cabdi askari tiyu naga soo muuqanaanaya asiga anagoo wadajir ah yuusuf waxaan kaa doonaynaa caawa inaad dadka wax barto waxaa lagu jiraa toddobaadka jacaylka jacaylka dadka maxaad ka bari lahay amaaley waa runtaa toddobaadka jacaylka lagu jiraa inkastoo anigu aan ka mid ahay dadkaan xusin maalintan oo aanu oqani maalin kasta waxay tahay maalinta jacaylka kulli qofku markuu qof la nool yahay oo lamaano haysto maalin walba iyo subax walba iyo habeen walba isaga waxay u tahay maalintii jacaylka iyo habeenkii jacaylka laakiin waxaa laga yaabaa qof markaanu qof la noolayn ama aanu ninku xaas lahayn ama aanay gabadhu xaaji lahayn inay maalinta 14 februari dadku yaqaanaan flatinisday inay dadku xusaan oo yihahdaan maalinta qofkaan xidhiir kale lahaabaan ama had yar ugeenaya ama wax yar ugeenaya laakiin aniga maalin walba waxay tahay maalinta jacaylka waaya qolyaha aad dareemaysid inay ku habboon tahay maalinta jacaylku maxaad dhaxaloo siinaysa runtii nolosha waxa ugu wanaagsan intuu qof binaadankii nool yahay inuu noloshiisa wax ka reebo waan ku haybinayo horda kaamalado hufaaday disheeha waan ku haybinayo horda kaamalado hufaaday disheeha
waxa la yiraahdaa ragga iyo dumarku markay kaligood yihiin mid walba waatan la yiraahdo feer baa laga sameeya labadii feerood baa israadina marka hadda waad iskaamid yeeshaan baanu filaya wallahi runtii waan ogay inkastoo dee waa xaqiiqo wax diinayna in feerdii aadan laga sameeyey xaawa oo haweenku halka ka yimaadeen laakiin waxaan aaminsanay anigu dumarka intooda badan inay ka caqli badan yihiin ragga badan oo dunida ku nool iyo iyada caqligaa la gaarin haddana waxaa la yidhaahdaa inantina waxay raadinaysaa laftii laga sameeyey ninkuna wuxuu raadiyaa laftii ka maqnay marka waxaa la yidhi waa la iskaamiraayo dhammays baa la noqdaa marka familyan waa qasaboo dee qofku markuu keligii yahay ama gabadha ama ninka adiga marooy adiga marooy ehelkeena dhisayo asasay nolosho nolosho halkumoo adkeeye marka laga yimaado fanka mar waa tahay markii aad banaanka usoo baxdo waxyaalaha aad bulshada kala kulanto maxaa ka mid waxyaabo kale saas badan kalama kulmo laakiin waxaa laydhahaa gabadha istaadkeeda guursata iyo hore u gaagaabi jirtay waxyaabo badanaa laydhahaa yuusuf waaydan dambe bahdiina fanaaniinta waxay nagu soo badatay inaad nolosha ku midowdaan intaad israasataan heeso qurux badan aad noo soo bandhigtaan ayaamaan idin daawano hadhowna la kala dhuunto noloshaas ma idinla haboontahay fanaaniinta soomaaliyeed haddaad tihiin mushkilad anagu uma arka inay laba qof oo fanaaniin oo isku professional isguursadaan noo sii buunbuuninaya heesaha xanafta leh aad mararka qaybtood isu qaadaan anagu ceeb baan u arkaa runtii mana runtii aadnuma jecli hataa inaan dhegaysto ma jecli way ahay inaan daayar baa tahay fanka waad ku cusubtahay waxaad nasiib u heshay qof fan yaqaana oo kusoo saaray inaad nolosha la wadaagto dhanka fanka horumar noocea adigoo haysta kaabahaas fanka kuu kaabaya horumar noocee aad rabtaa inaad ka gaarto ama rajeynaysa waa mahadsantahay amaale doctor waa sax aniga shalay markii aan keligay ahay hadda taanaan kasii wacanahay yuusuf waxaa jira dad aaminsan nolosha keliya in marka keli layahay horumar laga sameeyo ama lala siman yahay dadka ayagu nolosha ku midoobay taa maxaad ka qabtaa adaa labadaba soo mara waa been ara boosishkeed hore u galaan mar ka baxay waxba kama jiraan oo qof doonaya inuu niyadda dadkaa kale ku dhislo oo isugu doonaya in qolba hadba nolosha say la tahay unba dadku u sheegay lakin waa been qof markuu qof uu la midoobo nolosha kula midoobo wuu ka duwanaanayaa markii hore sababtoo ah dee shakhsiyan baad isdareemaysaa waxa ugu weyne xataa isbedelaa qofba adiga lagugu tilmaamaya laakiin markaad keligaa tee dee cidina kugu tilmaamayso tusaale ahaan imaka dee bilkhayr oon janno u bixiyey jannoo kale marka halkaa dariiqa maraysa imaka inta aan istaagaan kabar yaa ilaahay inu kugu warursho uu ku geeyo jannaade ayaan aan horidaydahay if intaan ku noolahay abaalka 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 ma boodinka oo abaalka abaalka bilkhayr dabcan dadka waxbaad dheertahay istaadkaagii baad xaaji ka dhigatay waxaan u malaynayaa waa caqligaad haweenka soomaaliyeed dheertahay sidee kuugu fududaatay istaadkaagii kugu soo tababaraya fanka inaad damacdidaa nolosha la wadaagto amaaley waa mahadsan tahay otol waa su-aal aad u adag dad badanaana i weydiiyey adag keligaa ma ahan laakiin isma lahayna markii uu macalinkii ahaa iyo hadda oo nolosha ku midoonay labay kale ahayd markuu macalinkii ahaana meeloo macalin igu ahay bal ka waran shaqadii aad markii hore isla qabanayseen hadda oo aad lamaano noqoteen qaab noocee ayaad u wada qabataan ma ka fudaatay markii hore mise way kasii adkaatay qaabkii suleekha
sidoo eebba kuu qoray uu kuu qotomiyaan cashaqa ka qaadi